xili dawladdu ay dhawaana mamnuucday dhuxusha iyo xaabada laguna amray dhammaan laamaha amniga ee baraha kantaroolada ee gobollada Puntland laga soo galo in ay gacanta ku dhigaan ayaa joojinta dhuxushu waxa ay saameysay dhinaca kale dadkii nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa inkastoo dhuxusha iyo xaabadu isticmaalkoodu uu ka qayb yahay xaalufka deegaanka ayaa haddana waxaa jirta taas beddelkeeda Bibi gasta oo dadku intooda badan aysan heli karin sida dadka danyarta ah. Dhinaca kale dawladdu waxa ay dhawaan qaybisay barkijooyin kaydiya dhuxusha si loo yareeyo xaalufka deegaanka. Wasaaradda deegaanku horey waxay u lahayd xeerar mamnuucaya dhuxusha iyo xaabada. Dabcan dhuxusha iyo xaabada marka la mamnuucayo waxaa dhinac socon kara ama la isweydiin karaa maxaa dadku wax ku karsanaya ama la cunaya. Wax lagu cunayaa siyaasad baa laga dejiyey wasaaraddu markii horeba waxay ku dhaqaaqday maadaama hal mar aan la wada joojin karin isticmaalka yareynta isticmaalka dhuxusha waxa la yiraahdo iyo xaabada ayay markii horeba aan ku dhaqaaqnay barnaamijyo badan oo wacyigelin u badan iyo agab uu ka mid yahay burjigayaasha yareeya isticmaalka dhuxusha at least in la yareeyo waxaa wasaaraddu dhiirigelin ku samaysay gaasaska la isticmaalo oo lagaga maarmi karo runtii ku karsiga dhuxusha iyo xaabada haddaba arrintani waxa ay keentay in dhuxusha magaalada ee dadka intooda badan isticmaali jireen ay qaaliyowdo iyadoo loo sababeynayo arrimaha aan soo sheegnay haddaba sidee ayay noloshooda u saameysay dadka ka ganacsada dhuxusha haddaba waa kuwan iyagoo arrintaasi daljir uga warbixiyey aniga magacayga waxaa la yidhaa maxamuud sulub xuseen cumar waxaan ka imid Itoobiya qabrabayax iyo jigjiga waxaan ku noolahay dhuxusha ayaan ku noolay danley baanu nahay 150 iyo wax raaca baanu ku nool oo danley ah oo reer qabrabayax oo cidnaga wax u qorin oo wax weeye lambarada laysa siin nalooma qoro nalama siiyo nalama oga guddoomiye nama oga cid na ogoon ilaahay ahayn ma jiro waxaas oo dhamma ku noolahay dowladay idinkuna nama ogidin dowladday noogaada oo dadka hoos u eega annagu sidaasaan u nahay waxa weeye dhuxusha waxaa qaaliyeeyey xagga koraha laga qabtay waxaa la yidhi dhuxusha waa la gubayaa waa la qabanayaa waa la waxaynayaa dadkii waa isku dhex wareeray dadkii waxa weeye danleyd waa ku dhex dhimatay dhicis hayaa intuu ka dhintaa intii lalaha xaggana lagu hayaa iyo xaggana laga gubayaa xaggana loo soo wadaa waanu baabahnahay iyadaan ku noolayn oo waxa weeye waxaanu haysanno male lambarra ma haysano waxba ma haysano geebi geebi eber eber ku dhufo dabma shidanno malaa'ig meelaha iska joogta maanu nahay waxaanu shidanno male waxaanu hayna male dowladda hana la ogaado dhuxusha ku noolahay oon joogaa shaqadaydu waxa weeye gaadhigacanlaan ku shaqeeyaa oon riixaa gaadhigacanku waxa weeye qadadeeda haddaan ka helaan buro sida waxaan ka heloo kale malaha waxa weeye wax kasta oo bila aadan ku nool yaanu baahannahay qiimaha dhuxusha anigoo kaaga warbixinaya dhuxushu waa sare u kacday waxaana kicisay dowladda waxay ku qabsatay kantaroolada waxay badisay cashuurta waxay nagu soo saartay 90% cashuurta baan la ku kordhiyey waxa weeye anagu waxaan ahay dumarka danyarta oo suuqa ka xamaasha oo xirxira 10 baan la ka gadan jiray 15 baan la ka gadan jiray 20 baan la ka gadan jiray waxaan la ka gadan jiray wax yar oo iska xabxab oo dhowr kun oo shilin ah ma hayno waxa ugu yar $2 waxa la gado $2 baa ugu yar marka cid wax naga gadataa ma jirto waxa weeye waxaan doonaynaa dawladdu inay hoos noo eegto waxa weeye dumarkii keensan jiray dhuxusha kantaroolada baa lagu cadilay iyana anaga baa lagu cadibeen waxa weeye deeqaal laba goor ma gadmo dhuxusha hadii la joojiyaan hadee anagu waxa weeye dab maba shidanayno meel aan u shaqo tagnana ma haysano aqoon aan ku shaqo tagnana ma haysano dawladdu inay hoos noo eegto marka ma waxaad leedahay sarokaca ku yimi dhuxusha dawladda ayaa oo ah mid sababa dawladda sababtay sababtoo ay tahay kantaroolada baa lagu celiyay gawaarida lagu qabsaday halkii laga qaaday jiray $10 waxa laga qaaday $300 maanta waxaan ku dhex jiray 20 sano bismillaahir rahmaan rahiim anoo magacaygu yahay faadima xaaji waxaan ahay dadka dhuxusha ka ganacsan jiray oo xaasaska oo waxa weeye ganacsiyaal ma jiraana waa keeni jirnayo habda gaari baanu 5 dumaray 6 dumaray wuxuun ku raran jir hadda wixiina waa nalaka naloo soo dhigtay dowladdii baa noo soo dhigatay kantaroolladii baa baawurtii nala kaga ceshay lacag fool caqliyaa nala yiri 140 dhulka aan ku soo mari jirnay gaarigu hadda wuxuu noogu soo maraa 1200 1300 1100
baabuurtu ku soo madhaa dhuxusha saasaa qaaliyoysay saasaa danyartii waxba uga weyday saasaan anagu wax wax naga gatay u weynay haddii saa weeye dawladdan anagu noogu wacan hawshaas bal waxaad ii sheegtaa kiisha oo dhuxusha ah inta hadda uu qiimihiisu marayo iyo intii uu markii hore mari jiray dhuxusha qallaylka oo qurac ku sheegaayo bari laga keeno waa qallayl bari baa laga keenaa macag baa laga keenaa waa wax iska qallalan dhuxusha waxa aanu siisan jirnay 17-16 u sarreyn adigu 18 markii la waayo roobab yimaadaan galoolku isagu sanaag buu ka yimaadaa dhuxusha waxaanu siisan jirnay 21-22 hadda tii qurac ahayd oo qallaylkaayd xumayd waxay maraysaa 26 galoolkii wuxuu marayaa 30 heerkaasaa la kala maraya magacayga aniga waa khadra maxamuud roble horta marka ugu horreysa waan salaamayaa dowladda sharafta leh oo puntland waan soo dhoweynayaa 100% anigu waxaan ahay hooyada soomaaliyeed oo 9 caruur ah waxaan ka ganacsadaa dhuxusha kiiskaa gabadha keento 100% baan ka dhacsadaa ma awoodo iskool baa jira wax walba waa jiraan dad danyaraan nahay waxaan jecel lahay caqabada faraha badan ganaax faraha badan cashuurta faraha badan in nalaka eego anigu waxaan jeclahay run ahaantii intii raqiis oo wax jaban oo xataa shacabka masaakiinta oo naga gadanayay naagihii dumaradii gabdhihii xaasleydii naga gadanayay xataa way naga cabatay run ahaantii anigu waxaan ahay deegaanka jooga oo gabdhaha masaakiinta xamaaleeda oo kiiska la keeno gabar dilsi keentay iyadaba caqabad lagu saaray gabadha ka sii jiriso sii gado wax ka sii raaso ogoonley wax ku sii kordhato xaasli wax ku sii kordhato iskool wax kaga sii baxsto intaa wax ka sii jirisa gabadha markii lagu qaleeyay wax lagu qaaleeyay wax igu dhigto iyana way garan weyday ganaaxi waa yimi cashuurti waa tan wax kasta way tabi anagii oo dhan way isku balbalay taatii gadanaysa waxay ku gadato waa garan weyday ayga xadal dhaa waxaan rabay inaan dhuxul iibsado 10 biilka waxaan qaataa 100,000 maalintii waxaan haystaa 6 ciyaal ah quraac iyo qada iyo casho inaan u sameystaan rabaa cunto aanu beebigaas ma awoodi kar mana gadan kar mana aqaaniba xataa sida loo shito marka waxa way aniga waxaan rabay inaan 20,000 iibsado qorihii waxa la yiri 100,000 dhuxushii waxa la yiri waxa ugu yar 30,000 marka anaga ma awoodi karno dan yar baanahay ma gadan karno dawladdu waxa ay ka damacday hanoo sheegto dadka masaakiinta ah anaga beebigaas ma awoodi karno mana gadan karno gaas maba shida naqaan sida loo shitan ma naqaan buush baan deganahay anigu wahagaag waxaad ka mid tahay shacabka adigu gataa dhuxushan oo isticmaala waan shitaa anigu ma gado laakiinse waan iibsada oo gurigeygan ku shitaa ku isticmaala beebigaas buush baan deganahay beebigaas ma shidan karo mana gadan karo sida loo shidan maba garanayaba markii aan imaaday suuqii waxaa la yiri waxa ugu yar suuqa oo la gadaayana waa 30,000 30,000 hadaan dhuxushi ka bixiyo ilmihii maxaan siinayaa su'aal weey dawladdu waxay noogu talagashay baa rabnaa inaan ogaano ay noo sheegaan waxaan ku codsanaynaa inay dhuxushi noo daayaan ama ay noogu beddelaan wax kale oo macquul ah oo na qancin kara warda carab warbaahinta daljir boosaaso.